habeen wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobada kulmiye kuwooda ugu dooroona waxaa kamid ah qaraxyo miino ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isku qoys oo galabta ka dhacay meel u dhow deegaanka Janaac Abdalle ee gobolka Jubada Hoose faafayna ka soo baxay dagaal dhaxmare ciidamada ka wada tirsan dawladda oo galabta ka dhacay isgoyska Toofiq ee magaalada Muqdisho maamulka Jubaland oo faafayn ka bixiyay dagaal ka dhacay deegaanka Janaac Abdalle ee gobolka Jubada Hoose madaxweyne ku xigeenka Puntland oo sheegay in doorashada madaxweynaha maamulkaasi aysan dhaafin xilligii lagu talagalay. Hukoomada Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay dib ugu soo celinayso maxaabiista ku xiran xabsiyada wadamada caalamka. Iyo ciidamada Israa'iil oo dad Falastiiniin ah ku dilay daanta galbeed. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Waabinimada talaada taariikhdan ay ku beegantahay 7 bisha 3aad 2023ka qodobadaasi oo faafasan waxaa la diyaariyay Uriyeen Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan Maxamed Hussein markale heeb wanaagsan dhigaysay ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqashayno intaasii ka faafasan. Qaraxyo miino ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isku qaysa ayaa galabta ka dhacay meel u dhow deegaanka Janaac Abdalle ee gobolka Jubada Hoose. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan noo faafaynaya. Wararka ka imaanaya deegaanka Janaac Abdalle ee galbeedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dad isku qaysa ay miino kula qaraxday agagaarka deegaanka Janaac Abdalle ee galbeedka Kismaayo. Dadkii isku qayska ayaa dad reer miya kuwaas oo u socday qayb galka taasida mid ka mid ah ehelkooda uu ku geeriyooda magaalada Kismaayo. Laba dumar ayaa laba rag ayaa la sheegay markii hore ay miina kula qaraxday agagaarka deegaanka Janaac Abdalle ee galbeedka magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo ku geeriyooda iyaguna miina kula qaraxday isla goobtaasi meel aan ka fogeyn. Waxay iyaguna gurmadey u hayeen dadkaasi miinadu la qaraxday. Dadka baxay Kismaayo aan gaarin goobtii miinadu kula qaraxday tiradooda rasmiga ilaa ay hadda lama haya dadka geeriyooda balse waxa la soo wariyay dhimashada iyo dhaawaca dad kor u dhaafaya 18 qof deegaanka Janaac Abdalle oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa bishii January ee sanadkan waxa la gala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana uu yahay deegaan istaraatiiji ah oo isku xira magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale miinooyinka lagu aasay wadooyinka ayaa marar badan waxay sidaan oo kale u galaafteen nolosha dad shacab ah kuwaas oo isticmaalayay waddada isku xirta deegaanka Janaac Abdalle iyo magaalada Kismaayo. Maamulka Jubaland ayaa faafayn ka bixiyay dagaal ka dhacay deegaanka Janaac Abdalle ee gobolka Jubada Hoose. Wariyaha Cabdibijiir Cabaas Aadan ayaa warkii noo soo diray. Iyadoo saaki waa barigii hore ay dagaalamayaasha Al-Shabaab xubna ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga ee ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Janaac Abdalle oo qiyaastii 60 km dhinaca galbeedka ka beegan magaalada Kismaayo waxaa la soo wariyay in xilligan faafahinno ay ka soo baxayaan in weerarkaasi ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab saldhigaasi uu ka dhashay qasaaro kala duwan oo soo gaaray ciidamo isugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dawlad goboleedka Jubaland madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee dawlad goboleedka Jubaland Maxamuud Said Aadan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa xaqiijiyay dhimashada 5 askari iyo 12 kale oo dhaawaca oo ka dhashay weerarka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Sidoo kale madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee dawlad goboleedka Jubaland Maxamuud Said Aadan ayaa beeniyay sheegashada Al-Shabaab ee ah in 80 askari ay ku dileen weerarkaas iyo sidoo kale in ay qabsadeen xerada ay ciidamada Jubaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaankaasi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim leena arun soo socota waa sax weeye saaki arurta qare waxa xawaarintaha Janaac Abdalle bay ciidamada Soomaaliye ku hayso weerareen halka Janaac Abdalle oo goob muhiim ah ay hore ayaga looga qabtay marka weerarkaas ay soo qaadeen sida caadada lahayd qaraxyo isxaq xiga iyo ismiidaamin bay soo sameeyeen Allah kuma san ciidamadii Soomaaliyeed halka joogin way iska difaaceen
qasaare waa dhacayaayo haddii ku tala galeen ayagana labada dhacba, laakiin waa la iska caabiyey ciidankii iyo maaragtay hawshii waa halkoodi markaan inta saasay u dhacday. Sallig weyn bay ciidanka meesha ku lahaayeen, qaraaxyo isxagxigay kusoo maaragtay kusoo hajumeen oo ciidan weerar ah, taasoo maaragtay annaga horeba aan ugu tashanay inaanu xanabiyo badan loo sameeyey si looga hortegi lahaa dagartooda, maadaama haddii deegaano fara badan iyo goobo badan oo ciidamada Soomaaliya ay joogeen ay hore saa u isticmaaleen, wixii laga bartay baa halkaas lagu furiyey. Marka xanabiyadii la dhigay oo ciidanka gabaad ku ahaa ayay iyagana qaraxyadoodii iyo howlihii ay wadeen oo dhan ku fashilmeen. Runtan ciidanka waa la dagaalameen, raggii siyaal oo ku dhintayna way jiraan, kuwa ku dhaawacmayna ilaahay u boogdhayo kuwa dhintayna. Haddii sidii culimada Soomaaliya ay fududootay waa jilagalayaal, ayagana haddii waa khasaaro badan ba soo gaaray. Hadda iyaga dad ayna ka naxaynin oo dhallinyaro ah oo maskaxda ka khaldeen oo ayagaba isqarxinayo isnidaaminayo weeye. Runtii masafiradaas way dhacday, laakiin waxaa xaqiiqa ah in laiska caabiyey ciidankii uu goobtiisi joogo salliggiisina uu ku sugan yahay. Runtii waa tiro kooban ciidanka dhinacan ilaa 5 qof allahu naxariista ayaa dhimasho ah, dhaawac 12 waa jiraa. Laakiin xaggaasu dhimashadu ku badantay maadaama hadday weerar ahaayeen ayaguna qaraxya ay baqaarba isqarxinayeen, dadeedu tiro badan baa meydadkoodii hadda la ururinayaayo halkaas ay kaga tageen. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Saciid Aadan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Janaa Cabdalle oo horraantii January lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ay fariisin muhiim u ahayd Shabaabka. Cabdulmajid Cabbaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Maasanid Cabdulmajid. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal galabtay ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda isgoyska Tawfiiq ee gobolka Banaadir. Wariyaha Cali Cilmi Salaad ayaa warkii noo faahfaahinaya. Marka la yimid Muqdisho ku wada dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkan uu dhiliyay khasaare nafeed. Xaafada Tawfiiq ee degmada Yaqshid ayaa la sheegay in dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamo boolis ah iyo kuwa military ah, waxaana dagaalkan oo socday daqiiqado uu sabay dhimashada soo gaartay askartii wada dagaalamay. Inta la ogyahay saddex askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dagaalkan ku dhintay, kuwaas oo inoo sheegeen goob joogyaal. Jiro warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaalka uu wada dhexiyay ciidanka dowladda, inkastoo aan si rasmi ah loo ogin waxa uu salka ku hayay. Disho waxaa ku wada dagaalamay ciidamada ka wada tirsan dowladda, waxaana dagaalkooda uu dhaliyaa khasaare nafeed. Dagaalkii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda ku dhex maray isgooska Sinaay waxaa ku dhintay ku dhawaad 15 qofood oo shacab u badnaa, kadib markii ciidamada halkaasi ku sugnaa ay kuwa ilaalo u ahaa gudoomiyaha degmada Yaqshid ay habeenno koor ku dagaalameen Sinaay. Ma jirtay ilaa haatan war rasmi ah oo laamaha ammaanka gobolka Banaadir uu ka soo saaray. Dagaalkii maanta ciidamo ka watirsan dowladda ku dhex maray xaafada Tawfiiq ee degmada Yaqshid, dagaalka dhex mara ciidamada dowladda, khasaaraha ugu badan waxa uu ka soo garaa dadka shacabka ee xilligaasi goobta ka agdhow, waxaana hay'adaha amniga iyo dowladda Soomaaliya loogu baaqay in arintan ay wax ka qabato. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa maanta kulan la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay hanaankii dib loogu soo celinayay dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan meelo ka mid ah adduunka kuwaasi oo xabsiyada ku jira. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ka go'an tahay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran jeelasha caalamka dib loogu soo celinayay dalkooda iyaga oo nabad qaba. Madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi aanay dhaafi doonin xilligii lagu ballamay. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan ino soo diray. Madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in doorashada socota ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland ay ku eeg tahay golayaasha deegaanka oo keliya. Sidoo kale madaxweyne Axmed Karaash ayaa ka hadlay damaca muddo kordhinta ee madaxda sare Puntland maadaama ay u harsan tahay muddo kooban oo sanad ka yar. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu yiri dadka leh madaxda sare waxba u qarsoon waxaan leenahay waxba nooma qarsoona, mana dhici karto in doorashadu ay waqtigeeda dhaafto, isla markaasina waa in waqtigii doorashada loogu talagalay lagu qabtaa.
waxa uu intaasii ku daray suurtagal ma aha doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynuhu in waqtigoodu ay dhaafaan oo ay ku dhici waayaan. Madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cali Cismaan Axmed Karaash ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu ku sugnaa degmada Dangarayo oo ka tirsan gobolka Nugaal, isla markaasina uu ka hadlay xaaladda deegaanada Puntland. Gaajo aan la yeel xaggu ku istaagi doona ama muraad kale u leeyahay. Waxaan idin sheegayaa geedi aan reey wuxuu ku eegayaa oo hadda waqtigan hadda xaalirka dawladda hoose in lagu dhiso oo la isku doorto baarlamaanka iyo dawladaha kale iyo weyno dambeyn doona ma filayo in laga gaarsiin doono waxa weyno xaray waqtigan ayaa ino xaray waqtigan laga gaarsiin marka cidii ka shaki qabtay oo waliba maxaa tahay madaxda sare maxaa u qarsoon waxaan sheegay waxba nooma qarsoonaan mana dhici kartaa wuxuu ku joogsan doonaa cidii kale ee naga dambeysa ayaa maxay tahay dhameystiri doonta hadii aan la yari taana waa ka shaki saarayna. Dhinaca kale, madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland ay ku kala duwan yihiin go'aanka ah Puntland in aansan qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laascaanood oo muddo bil ku dhow Soomaaliland halkaas ay duqeymo ku garaacaysay dadka shacabka. Madaxweyne ku xigeenka oo ka hadlaya degmada Dangarayo ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in aan indhaha laga qarsan karin dad reer Puntland oo Soomaaliland ay dagaal kula jirto una adeegsanayso hubka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu sidoo kale sheegay madaxweyne ku xigeenku in haddii loo baahdo Puntland ay qayb ka tahay dagaalka halkaasi ka socda isla markaasina indhaha laga qarsan doonin. Sidoo kale madaxweyne ku xigeenku waxa uu mahadceliyay dowladda Itoobiya oo uu sheegay in ay dadaal ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee muddada 7 maalmood haatan degan. Waxaan maqlay runtii boosishanka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo shirka arrimaha gudaha iyadoo qoraal iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxa kale oo isna cadeeyay madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani oo habeen dhaweyd khudbadiisii ku daray positionka ay positionka waan ku raacsanaa positionkaas waa wuxuu yidhi anagu kama qaybnihin xoogaa baan kaga gedisanoo kama qaybnihin buu yidhi kamana qayb noqon doono kama qayb noqon doona taas runtii xoogaa waa ku kala gidsanaho haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doona waayo ma eegan karo dadkii Puntland reer Puntland ka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo laakiin hadda baahidii iyaga ku filan waqtigan xaadirka laakiin haddii loo baahdo waa laga qayb geeyo waxa noo ogolaanayaa dastuurka ku taala inaannu xuduudaha aanu maxay tahay daafacno iyo dadka reer Puntland taana intaasaan ka oranaya. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Wali waxaa dhageysanaysan warka habeen idaacadda kulmiye markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 6 Falastiiniyaan ah ayaa lagu dilay 11 kalena waa lagu dhaawacay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen magaalada Jenin ee daanta galbeed. Dadka dhaawacmay ayaa laba ka mid ah waxa la sheegay in xaaladoodu aad u daran tahay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ammaanka ay hadda ku hoolan yihiin howlgal ay ka sameynayaan xerada Jenin ee qaxootigu degan yahay oo ku taala waqooyiga daanta galbeed, mana aysan bixin faahfaahin dheeraad ah. Wararkii u dambeeyay ayaa sheegay in xaaladdu weli ay kacsan tahay. Guud ahaan warkii habeenna waa nagaynta.